kulmiye Soomaaliland wuxuu ka dhigay meel aan waxba ka jirin oo waxa weeye maxay ahaayeen aniga caruurta yar yar ay ku baashaas uu ka dhigay magacii Soomaaliland maxay ahaayeen waxa weeye la kaman jireen dhulku galiyay niyo Soomaaliland horta alxamdulillaah maanta meel fiican bay yaan taaganahay kulli waxyaabo badan ba Soomaaliland soo maro waa la wada ogaa caqabado badanna waa laga soo gudbay doorashooyin ba la galo shalay doorashadii Soomaaliland ka dhacday si fiican doorashadaas uu dhacdo dhibaato la'aan qashqashaad la'aan wax balaayaan hadda laga ma soo sheegayo marka waxay nisugayna kaliya waa in maxay ahaayeen natiijadii lagu dhawaaqo maanta maxay ahaayeen Soomaaliland madaxweyne cusub ay yeelato waxa weeye haddu Allaah yiraahdo ayaan rajaynayna marka rajo fiican baan qabnaade insha Allah dhiyow horta Soomaaliland maanta warkeegu isma saarna shacabka Soomaaliland kama labalabaynayaan sida de saxaafad iyo meel walba lagala socdo isbaahaysiga maanta Soomaaliland isbedel doonka ayaa loo rajaynayaa inuu waddanka taladiisa iyo xisbiyadaba la wareego xisbigii talada haye maxay ahaana kulmiye waxa weeye wax rajo badan oo laga qabay ma jiro midda kale waxaan rajaynaynaa inuu talada si fiican intaasan iyan wax kalo han maxay ahaan odhan lahaa inuu talada si fiican iskaga wareejiyo si qurux badan u wareejiyo oo uuna waddanka qashqashaad labaad oo maxay ahaan horle auna gelinin oo 7 sano waddanka soo joogay kulmiye Soomaaliland wuxuu ka dhigay meel aan waxba ka jirin oo waxa weeye maxay ahaan caruurta yar yar ay ku baashaas uu ka dhigay magacii Soomaaliland maxay ahaan waxa weeye la kaman jireen dhulku galiyay waxyaabo badan oo dhibaatooyin ka dhacayna Soomaaliland waxa tamaan tabde waa ogto laba maamul goboleed oo kala fadhida khaatumo meel dhex joogta iyo qaybti kale oo isku soo hadhay marka hadda maanta laakiinse waxa weeye waxyaabaha waxa maanta aan ka hadli karnayn aan ugu baaqayna ama aan halkan fariinta aan ka gudbinay waxa weeye inay xukuumadda talada haysi ay si qurux badan iskaga wareejisa xilka cidda ku guuleysatay waa la yaqaanayo waxa weeye waa xisbiga wadani oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdullaahi isma uu hoggaaminayo inay talada iskaga wareejiyaan taasaan maxay ahaydaan ayaan waxa weeye ka codsanaya waxaan kaloon halkan uga faa'iideysanayaa shacabka Soomaaliland waxaan lahay dii hambal iyo hambal iyo hambal iyo guul baad soo hoyseen waxa weeye waddankiini meel fiican baad u jahayseen meel waxa weeye maxay ahaydaan waad u sahan tagteen kulli 7 sano wixii in soo marayna maanta waxa weeyaan maxay ahaydaan waxaad muujiseen dulqaad iyo bisayl baad muujiseen marka waxaan inii rajaynayaa guul baan inii rajaynayaa halka ka socdo waxa weeye inta yar inii hadhayna waxa weeye qarankiina iyo wadajirkiina iyo maxay ahaydaan maamulkiina gobollada waqooyiga Soomaaliland sidaad u ilaashan lahaydeen baa laynaga rabaa Soomaali walba gurigiisu ilaashanaya gurigiina inaad ilaashataan baa laynaga rabaa ood gacmaha ishaysataan ood haroomar u dhaqaaqdaan baa laynaga rabaa maxay ahaydaan haddaad iska dulqaadeen heeriyadii Muuse Biixiye kooxdii awatay shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah